دنبا ايغو جيرتايو هشيس بوربا لوغو سوغلاي او هوربا وجيري او لاغا ليهان كارين با يال او اوغا و خي سوبخيي اناد كو نوقتو ديب انتانا وخا احمد ديك احمد ان بريا غارينا تانا كو سوخدا ادغو بودي راي مره بدن غلو فسخ يادغو نافا صحتahay ايا جيرا ما فرسد ما ودان دغانا ادو كو نوقتو او وخي كو نولين ادو ور باادا جو جو باي وخانا نوغو بنقنين با رب كاني ina ku noqdana waa waajib inaan ku noqono rabbi waa kan hadaan mar walba la hadlayo deeg goobjo ka hayo la socdo waa qodob laakiin si su'aasha aad weydiinayso meelba ii doorteenay ii tirano hawshiban waayay way yahay xilamaatay golaha wakiilada ka tirsan oo deegaanka ku metela ma ku noqoto deegaanada laga soo doortay waxaan ugu banqonay baa rabbi kan inaan ku noqdana waa waajib inaan ku noqono rabbi waa kan hadaan mar walba la hadlayo deeg goobjo ka hayo la socdo waa qodob laakiin si su'aasha aad weydiinayso meelba ii doorteenay ii tirano hawshiban waayay mar hatay hawl ii direen oo hawshoodii aanu hayo aan ka habsami aan la oran mid leysi aan noo keentay la lahayn oo mid maqam baad noo keentay la lahayn oo mid aan contribution kiisi ummadeed muuqan baad noo keentay aan lagu lahayn hor xanaantaasi u tagay waxa filaya hawsha ii idmadeenay ii toorteen ii dirteen ina sideedii u fulinay waayay hadii aan kuban noqon oo baahiyaadka aasaasiga ah ee nolol ahaan waxay ku noolihiin war baadan ka hayn kaasiga san xabdaanta aniga halka joogana wax taartiina biyo baantay waan ogahay inay dhaamkeeda in la kordhiyo oo la weyneeyo u baahan tahay waan ogahay in saldhigii booliska u baahan tahay waa la maalintii ilaa maalintii gudoomiye gobolka soo dhagax dhigay in wada soconay dhagxi waliba hooyooyinku ku kufaanay waan ogahay in laftii boqor masaajidkii huda hay'ad wanaagsan oo islaami noobal la qaaday aan haleel ilaahayna waan ogahay waliba waan ogahay laba sanadood aan ku dhuqan kari lahay oo maalin walba ama xeer marna waxaad ugu xanaanaysaa wadleed maxaa loo maqan haddana hadaan baxay wax way ku maqan baan ku jiray marar badan oo gulu fasax yaad una fasax tahay ayaa jira ma fursad ma weydan deganada ku noqoto oo waxay ku nool yihiin aad war baad ka soo joogay waa ka wada warayay waan soo joogayo doobaal cagfti baan imka u raadinaynaa weerankii wali baan laga qalay oo baraagii baan soo qodayna ko halkana alhudaan u baahanahay oo labdi boqor ku waa diyaar oo maxamed saajidkii maxamed way socdaa halka horna inaadeer soo waxan bayad oo socotaayo dacarti balayina waa la balaadinaya way socotaa u jaansan maalmihii ugu dambeynay hadday busaal tahay hadday raashin tahay hadday hay'adkii kala tahayba intii kala hadashayna waa tagtay intii geen karaysayna waa geysay intii rabbi sakhirayna waa sakhirad waxay noqotay waxay noqotay meelo kale oo badan oo gogol wanaag ka batay hargeysa oo codkaygu ugu badnaana waad joogaa oo xaafad walba waa ka warhaya axmed deeg axmed in bariyaha gaadhina tan aan ku socdaa adiguba wadi raaci aad baad u maadsantay dimeen sii wadaa weliba jigjigay raana galab weylaa wadooyinkeeda waa la socdaa way adoo ma jirtaa ma jirtaa axmed haan waxaad si gaar ah deegaanada u gaarsiisay xilmanada kula midka ee golaha kula fadhiyaba inta deegaanada sariicii keer galiyaan qaar ay u geeyaan iyo qaar hay'ad u geeyaan adoo waxaad saaray jirtaa waxaan kaaga warramayay baa su'aashaad weydiinaysaa taawan ku wada sheegayo imma qaban ku wada sheegay aron xil dhibaan ahayn ku waan waday ayaaba ilaa imka socda mashruucuna wax yaro imka la carraada ma qolka doorana ma 200 doolar ee mushaarka ka soo haray ma ardaygii ku shaxaday iskuulka ama iskuulka 10 doolar kaga bixinaysa ama bogagta iibinaysa maaye mashruucu waa wax 3 sanadood waxaad shaqaysay wax ka badan liqa aad baad u mahadsantay xilmanada golaha wakiilada oo aad ka tirsantay waxaa lagu dhaleeyay inay daayir yihiin isla markaana shaqadii loo soo doortay aanay haynin eedaha golahaaga dul hoganaya waxaad ka difaacaysaa kontan jir baan ahay dadka 6 kan wali si gaar ah 7 kan waxa ku socda aad baad u mahadsantay nin waliba daadana waa intii ilaahay ka dhigay adigoo saxafiyo aad u yar oo cilmaayga ka yari wadna wareysanaysaa dee saxaafadaaba ka sii liidatay horta baarlamaanka asalaamu calaykum waraxma waye axmed waxaad ka soo baxday xisbiga mucaaradka oo wadani oo lagugu ogaa ilaa imikaad ka tirsan tahay haddana maalintii dhaweyd ee gudoomiye faratoon loo dooranayay gudoomiyaha oo ay baritaariyeen xukuumadda iyo ururka ka faratoon baad baritaartay oo halkii xisbigaagu mari waad ka baydhay dad badan waxay isweydiinayaan xisbigii wadani axmed miyuu ka baxay damba igu jirtay oo dan nabadgelyo igu jirtay damba igu jirtay oo dan xisbi baa igu jirtay damba igu jirtay oo dan umadeed baa igu jirtay damba igu jirtay oo dan qaran baa igu jirtay damba igu jirtay oo heshiis booraba lagu soo galay oo horeba u jiray oo laga leexan karin baa yaalay awowgaa wixii soo bixiyay inaad ku noqoto dib cuntana waa xaraam taasina ugu dhaybin intaas oo qodobba way ku jiray shalay hataan wadnay maanta rakii umbaan wadnay hatay soo dalkan ka mid ahaydna maanta waa ka mid haddii maalintii boorama lagu galayay 93-gii heshiisyada itifaaqiyaadka mustalaxaat insaaniga ama islaamiga ama soomaaliga la galayay ee lagu galayay boorama wax la isla meel dhigayay la yidhi waran sidaa nidaamka wax u dhigno sidii wax loo dhigay oo saxa oo lagu soo caana maalay tiumbaan dhammaantay tixgelinay tiumbaan tixgeliyay
فكر كأو عن إسلا نعيد كوكل الدول يعني مو يعني ملحتيه ودرس سواكما كير بي قدروا كير بي قدروا حزب بان سكتر سنة حزب يقولنا مش رح بقوله هذا أنا أفكاك كيري هذا بعد ما تصنت ما شاء الله سودو هذا لجان قاس شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوله هين وقوشي وإشاء بلكتيدا أنتو سوق لنايو هذا البقم هاجر اللي يكون استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها إيو أونلاين جيميسكا هذا بمحمل سوق الشغل جاجا حفيز كاجا إيو جوب تعد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121